waxaad nagala socotaa waa SBS Somali. Dr. Maxamed Abbas, marka hore ku soo dhawow laanta af Soomaaliga ee daada SBS. Marka xigta inagoo maanta qaada dhigayna wareysigaana ku eegayna xaaladda geeska Afrika ka taagan, si gaar ah Ethiopia iyo Soomaaliyana ay yihiin labada dhinac ee iska soo horjeeda. Ethiopia aan ka bilownay, damacan ay ku doonayso badda iyo qaabka ay u doonayso iyo sida ay u soo bandhigtay, faal ahaan muxuu yahay sidaad soo aragtaa? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Madar, aad baad u mahadsantahay adiga iyo idaacadda SBS qaybta af Soomaaliga ee magaalada Melbourne. Damacan Ethiopia xeebaha Soomaaliya madar ma aha in arin cusub oo maaragtay hadda dhashay ma aha, in aabayaasheen iyo awowyadeen iyo awowyadeen awowyadood ayuu ka horreeyey. Haddii aad taariikhda dib u milicsato, ummadda Soomaaliyeedna dad badanna way akhriyeen. Qoraaga weyn ee caanka ee Soomaaliyeed ee Nuruddin Faarax, dagaalkii 77-aad markuu socday ayaa sanad kadib, waa 78-dii, ayaa wuxuu qoray qoraal aad u dheer oo uu baaritaan badan soo sameeyey oo afka qalaad lagu dhaho Which Way to the Sea, Please. Nuruddin wuxuu ka turjumayay oo uu maqaalka cinwaan uga dhigay damaca Ethiopia gudaheeda ka guuxaya oo ah Walaalow, min fadlak jidkee loo maraa badda Soomaaliya. Haddaad taariikhda dib u milicsato madar, in boqoradii Ethiopia ninkii la dhihi jiray Yohannes oo isagu Ethiopian Tigray ahaa, iyo boqorkii Mililik iyo Haile Selassie waraaqihii ay qoreen oo aan ishana soo mariyey 1878-dii oo u qori jireen boqoradii reer Yurub iyo dowladihii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, waxa ay ku sheegi jireen in ay maaragtay Ethiopia tahay jasiirad go'doon lagana caawiyo sidii ay xeebaha Soomaaliya u qaadan lahaayeen. Waxyaalaha ku qoran warqadii uu Yohannes diray 1878-dii, afar xeebood ayuu ku xusay waraaqda, waxay ahaayeen Baabul Mandab, Xaafuun oo gobolka bari ah, Saylac, iyo wuxuu sheegay Taatura oo ah meeshan Jabuuti oo maaragtay xeebta ku taala. Intaasaa waraaqda ku qornay, waa 1878-dii. Waxyaalaha cajiibkale waxaa kamid, wuxuu yidhi waana lagu hareereysan yahay qalabka beera meelaan kala soo degna male, hub haddaad noo soo dirisaan meelaan kala soo degna male. Laakiin ta madar, arrinta aad aan isoo jiidatay waxa weeye waraaqdiisa ku qornayd. Warqadii uu u diray madaxdii reer Yurub wuxuu yidhi xataa dadka wadaadada ahee faafiya diinta Masiixiyiinta oonu rabno inaanu Afrika ku faafino, meeshii ay soo mari lahaayeen ma jirto, haddii berigaana diyaarada ma jirin. Marka damaca Ethiopia wax Abiy Axmed iyo Male Zanawiye ka horreeyey weeye iyo Minkiste, waana arrin dadka Soomaalida in aad loogu baraarujiyo mudan. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan Abiye markii uu bilaabay tallaabooyin bay bilowday, sidoo kale shacabka laftiisa ama heerar kala duwanba saameyn ayay keentay. Sideed u aragtaa tallaabooyinka Soomaaliya jawaabta looga dhigay ee ku aadan damaca Ethiopia? Horta dowlad Soomaaliyeed oo damac Ethiopia iyo khatartiisu inta uu leeyahay jawaab ka bixin kartaa Soomaaliya kama jirto. Waxaanu kala qaaday qaabkii Soomaalidu uga jawaabtay saddex qaybood. Mid waa dowladda federaalka oo hadda iyadu mas-uuliyadda iskale, midna waa maamul goboleedyada oo dowladda federaalka ka tirsan, midna waa dadweynaha Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed mid yar iyo mid weyn, caamo iyo culimo, dadweynihii ganacsato, odayaal, haween, dhalinyaro, dhammaan si isku mid ah ayaa looga jawaabay, aad iyo aadna waa looga dhiidhiyey in dhul Soomaaliyeed oo maaragtay dekadda Saylac in ay dhahaan waanu soo degaynaa oo ciidan baanu ka dhisanaynaa, xoog ama nabad labada midkaanu doonaan ku qaadanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, in NFD, in maaragtay dowlad deegaanka Jabuuti, kulli dadweynuhu way ka dhiidhiyeen, siyaasiyiinta waa gowni, in maamul goboleedyada ku yimid, maamul goboleedyada hal maamul goboleed oo ka hadlay oo arrinka cambaareeyay ma jiro, si toos ah ama si dadban. Dowladda federaalku waqti taladii lagu cadeeyey oo si toos loogu sheegay in xoog looga qaadanayo ayaa laga yaabaa inay baraarugeen, laakiin jileec badan ayaa ka muuqday. Waad ogeed madaxweyne Xasan Sheekh khudbaduu ka akhriyey Nairobi,
wuxuu Itoobiya dekedahayna uma diidanin laakiin qaabkay u isticmaali lahaayeen in ay na soo maraan bay anaga ahayd yaani Muuse bixay toos ugu tagen anaga inay na soo maraan marka wuxuu yiri sida Mombasa oo kale ay Uganda u isticmaasho anagu raali ayaanu kanahay Itoobiya inay dekenaan war haddii waxa weeye Uganda kuma jiro damac ah dekeda Mombasa isticmaalo kadibna dawladda Kenya daba rog oo Kenya la wareeg mana awoodo laakiin in Itoobiya si toos ah dhahayn xuq iyo nabad labada mid baan ku qaadanayna marka jilaaci badnaa ee dawladda laga dareemay ayaa damac badan sii dhiirigeliyay maaragtay dawladda Itoobiya inkasta oo markii dambe ay talaabo aad u qiimo badan ay qaadeen dawladdu oo madaxweyne Xasan Sheekh wasiirka difaaca uu raaci in Masar ay tageen ay wasaaradda difaaca ee Masar ay xiriir la soo galeen sidoo kale Turkiga in xukuumadda Xamsana ay iyaduna talaabo cad qaaday in ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa shakhsiga kaliya ee isagu si toos ah oo gabasho lahayn uga hadlay in damaca Itoobiya laga hortago shakhsi ahaan laakiin haddii madaxweynihii ba maaragtay isagu arimo badan oo shacabku ku qanacsanayn ku hadlayay marka saddexdaas aanu kala qaadayna dawladdu gadaal bay iska qabatay oo iska saxday laakiin markii hore jilaac badan ayaa laga dareemay maamul goboleedada hal maamul goboleed oo ka hadlay ma jiro dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya leedahay xoog badan ku qaadanaya dadweynuhu laakiin si fiican bay uga jawaabeen dhanka kale Dr. dawladda federaalku talaabooyinkeedii waxa kamid ahaa iyo dadaaladii ay bixisay in Masar maanta ay luqta kula jirto si toosana khadka ay u soo gashay ayna muujisay taageero waliba aad u muuqda inay Soomaaliya siinayso ayna bilowday oo doontii ugu horeysay ama markabkii ugu horeeyay ee saanad ciidan wada ay ka soo dejisay Soomaaliya Muqdisho talaabadaasi oo aad uga cadeysay dhanka Itoobiyana sideed u aragtaa khadka halkaas ka diiranaaday halkee buu se nagu wadaa ama u gaari karaa horta arinta ugu muhiimsan waxa weeye in qofku markuu gardaran yahay ee cid iska waabisa la waayo gardarada lafteediiba waxay ula eekaani in ay tahay wax sax ah in xiriirka Masar iyo Soomaaliya sida ay sheegtay wareysi ay siisay BBC-da qaybta televisionka ee qaybta carabiga gabadha la yiraahdo Amaani Dawiil oo aad ugu takhasustay iyadu xafiiska cilmi baarista ee Ahram qaabilsan qaaradda Afrika dowladda Masar waxay sheegtay dowladda Masaridu in xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin xataa 5,000 oo sano dhalashadii Nabi Ciise inay ka horeysay oo gaar ahaan markii boqoradii Xabsa Suud ay Masar ka tilinaysay oo ay iman jireen bariga Soomaaliya gobolkan dhinaca Puntland oo ardil Punt marka waxa dhahayn xiriirkanagu waqtigaas uu jiray intii dowladda lahaana Masaridu way Soomaaliya xiriir bay lahayd marka dowladda Masar inay Soomaaliya markay doonaan yimaadaan waa laba dal oo jamacadda carabta ka wada tirsan Masarna ugama baahna in ay dowlad kale sida Itoobiya kale ay weydiiyaan inay Soomaaliya soo fargalo mintaas waa midaas oo dadka Soomaaliyeed waxa uu arkeen doorkii Masar laga filayay inay aad u soo dahday in dadweynuhuna aad iyo aad ay u soo dhaweeyay laakiin su'aasha muhiimka waxa weeye in Masar lafteeda ayaa maaragtay danaheeda khaaska ah ku socota in markii la weydiiyay masaarida maxaad u tagteen Soomaaliya ma Itoobiya u jeedaan dabcan waxa jira luqad diblomaasi ah oo aanay dawladdu ka dhigi karin maaragtay warbaahinta laakiin hadalada diblomaasi ee sheegay waxay dhahayn khatar ayaa Soomaaliya ku soo foole waxaanu ogaanay xuuthiyiinta iyo shabaabku inay xiriir leeyihiin dawlad Soomaaliyan xaq ka caawinayna si toosan way u sheegeen madaxweynaha Masar Siisi wuxuu yiri in waa wadan carbeed waa wadan aan walaalnahay waxaan cidda arrinka ka xunna waxaan u sheegaynaa awoodda masaarida inaanay isku dayin in ay tijaabiyaan laakiin danaha Masar waxa weeye iyadoo markii hore biyihii Niil cabsi laga qabo inkastoo weli biyihii yaraanin laakiin marka ay biyaxidka dowladda Itoobiya si toos ah uga shaqeysay cabsi ay jirto in haddana Baabul Mandab oo xeebti ah oo meeshii Masar badda uga furnayd in hoos laga xidho taas ayaa soo dedejisay marka danihii masaarida iyo khatar Soomaaliya ku soo wajahan ayaa kulmay laakiin masaaridu runtii gaazo kale waxba kama qaban Suudaan oo burburaysa waxba kama qaban marka dhinaca marka laga eego danahooda way u yimaadeen dantoodii iyo baahidii Soomaaliyana
way kulmeen laakiin waa laba dal oo weligood xiriir soo lahaa masarna ciidna amar ugama qaadanayso in ay soomaaliya soo gasho shacabiga iyo ummadda soomaaliyeedna si aad iyo aada ayaa loogu farxay marka laga reebo in dadka siyaasiyiinta u dhaga nugul damaca etoobiya oo ah inay dhulka soomaaliya ay xoog ku qaadato dadka qaarkiiba waxay ka eegayaan in ay muuqato xasaasiyado kacay amaba ay bilaabatay muuqaalo keeni kara ama laga akhrisan kara in meesha dagaal ay ku dambayn doonto oo daraskaaga ugu dambaynta sinaryahaadka muuqda maxay noqon karaan maxayse ku dhammaan karaan marka la fiiriyo xagga gobolka way adag tahay masar iyo etoobiya in ay soomaaliya gudaheeda ku hardamaan sababo badan mid dowladda etoobiya gudaheeda khilaaf aada u badan oo hubaysan ayaa ka socda marka awood uma laha in dowlad aada u weyn oo degan oo aada u awood badan in ay dagaal la gasho midaas waa dhinaca etoobiya oo aan iyada aanay u saamaxayn midda kalena wadamadan waaweyn oo iyaguna aan rabin in gobolku holco iyaguna marna raali kama noqonayaan in maaragtay halkaas uu qarax ka dhaco laakiin arinta keliya wuxuu noqonayaa dagaal qabow oo ay u eeg tahay in etoobiya damaceedii inta ay noqonayso ma ogin laakiin ay masaaridu dib uga riixayso soomaaliya waana waxaan af carabiga waraqa daqd la dhaho oo ah breshure inay ku saarto etoobiya in damaca soomaaliya ay ka leedahayna inuu yahay masaarida danihii masaarida ee badda cas inay taabanayso marka siday u eeg tahay senaariyadu dagaal gacmaha layskula tago ma dhacayo masarna waxay u eegtahay inay sii wadi doonto dadaalka xagga ciidan ee ay soomaaliya siinayso oo soomaaliyana dani ugu jirto amniga qoomiga ee dowladda masarna uu aada iyo aada ugu tiirsan yahay aada iyo aad umaadsan tahay doctor maxamed cabaas kaasi waa doctor maxamed cabaas oo ah wasiir hore oo dowladda puntland ahna nin ku xeel dheer arrimaha siyaasadda oo ka faallooda aad baad umaadsan tahay doctor aad baad umaadsan tahay madar adiga iyo radioga s b s qaybta af soomaaliga ee melbourne ma doonaysaa sheekooyinkan oo kale ka dhagayso apple podcast google podcast spotify ama meel kasta oo aad podcastigaaga ka hesho